daawanaysan ku soo dhawaada barnaamijka saaki iyo dunida oo xilligan oo kale ka daawataan telefishinka qaranka soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada muqdisho waxaan idin kara la gelinaa qadarka daqiiqadahan dib ugu nacnay barnaamijkeena qodobada ugu xiisaha badan ee barnaamijka ku daawad doontaane waxaa ka mid ah roob lagu diirsaday ayaa xalay ka da-ayay magaalada muqdisho iyadoo dhinaca kalena ay saameyn u geystay dadka barakacyaasha ee ku nool magaalada guddiga kumeelgaarka ee diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ayaa gaaray caasimadda dowlad goboleedka soomaaliyeed ee galmudug ee magaalada dhuusamareeb kulan looga hadlayay tacdiidaha ka dhanka ah ee loo geysto haweenka soomaaliyeed ayaa ka dhacay magaalada beedhabo ee xarunta gobolka baay dhallinyarada u waxa caasimadda ayaa si diiran ka sameeyey isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee banaadir oo qeyb muhiima ka qaadanaya dhiraynta bilicda caasimadda ee isbitaalka banaadir qodobada kale ee barnaamijka sidoo kale ayaad ku daawan doontaan intaan barnaamij ku wada jirno balse ku soo dhawaada warka kooban iyo wariyaheena xamdi xuseen cabdulaahi baraqa wanaagsan daawadayaal waxaad kusoo dhawaataan warkii koobnaa ee barnaamijka saaka iyo dunida qodobada aad ku maqli doontaan ama aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a wafdi uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya xasan cali kheyre iyo wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka soomaaliya cabdiraxmaan ducaale beele ayaa waxaa usoo gabagaboobay kulankii ay ku lahaayeen oo ay la lahaayeen bangiga adduunka iyo hay-adda lacagta adduunka ee IMF sidoo kale waxaad ku daawan doontaan qodobadeena warka kooban kulan ballaaran oo loogu dabaaldegayo saddex sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay maamulka hirshabeelle iyadoo madaxweynaha hirshabeellena khadka taleefanka uga qayb galay kulankaas oo lagu qabtay minnesota magaalada washington ee dalka maraykanka ayaa lagu soo gabagabeeyey shirka sanadlaha ee bangiga adduunka iyo hay-adda lacagta adduunka IMF kaasi oo ay ka qayb galeen wafdi sare oo ka socda soomaaliya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali kheyre iyo wafdigiisa uu hogaaminayo uu qayb ka yahay wasiirka maaliyadda mudane cabdiraxmaan ducaale beele ayaa kulamo la qaatay madaxda bangiga adduunka iyo hay-adda IMF ee caalamiga ah iyo sidoo kale qaar ka mid ah wasiirada maaliyadda ee dalalka yurub soomaaliya ayaa lagu bogaadiyey tallaabooyinka ay u qaaday oo habeenta dhaqaalaha kuwaasi oo saaciday in muddo yar ay ku guulaysatay geedi socodka deyn cafinta soomaaliya kulan ballaaran oo loogu dabaaldegayay saddex sano guuradii kasoo wareegatay markii la aas-aasay dowlad goboleedka hirshabeelle ayaa lagu qabtay magaalada minneapolis ee dalka maraykanka waxaana khadka taleefanka uga qayb galay madaxweynaha hirshabeelle maxamed cabdi waare ra-iisul wasaarihii hore ee dalka mudane cabdiweli maxamed cali gaas iyo madaxweyne kasoo noqday puntland oo madaxweyne kasoo noqday puntland ayaa sidoo kale munaasabadda ka qayb galay waxaana looga hadlay waxyaabaha u qabsoomay hirshabeelle muddadii saddexda sanaa ay jirtay jaaliyadda ayaana lagu baraarujiyay inay kaalin ka qaataan horumarinta deegaanadooda qodobada dibadda ama warkeenii dibadda ee warka koobanna waxaa weeye ra-iisul wasaaraha dalka lubnaan sacad alxariir ayaa ku dhawaaqay qorshaha cusub ee dib u habeynta looga sameynayo dhaqaalaha dalkaasi kadib markii banaanbaxyo la xiriira ka socday dalkaasi oo looga cabanaya sicir bararka ku yimid adeegyo nolol maalmeedka bulshada ah qorshaha cusubna waxaa ka mid ah in dowladda ay la wareegto shirkadaha qaarka ah ee soo saaray in ay burburiyaan dhaqaale darida awgeed in la yareeyo mushaaraadka saraakiisha sarsare ee dowladda in hoos loo dhigo canshuurta dowladda oo ah meesha ay ka dhasheen banaanbaxyada cabashada ah ayaa lagu yiri wargeys ka soo baxay dalkaasi guud ahaan warkeenii koobnaa ee barnaamijka saaka iyo dunida daawadayaal waa inaga intaa waxaase dib idinkuuga celinayaa tabiyaha barnaamijka cabdulaahi kulmiye oo halkaas idinkaga sii ambaqaaday barnaamijka saaka iyo dunida aada iyo ay u mahadsantahay wariyaheena xamdi cabdulaahi xuseen oo inoo akhrinaysa warka kooban ee barnaamijka saaka iyo dunida oo qayb ka ah aan ku bilownay roob lagu diirsaday ayaa xalay ka daayay magaalada muqdisho ee caasimada dalka iyadoo dhinaca kalena saameyn weyn uu ku yeeshay dadka barakacyaasha ee ku nool magaalada xerooyinka barakacyaasha ee ku yaala magaalada muqdisho ayuu ka geystay onkadkii xalay roobka ka daayay dhibaatooyin aad u fara badan
dadka barakacayaasha ayaa xalay waxay u heedaabeen ka duwan haweenada kale maadaama roobabka ay inta badan ay gudaha u galayeen goobaha ay jiiftaan qaar ka mid dadka barakacayaasha ee xaafadaha ku nool magaalada muqdisho ayaa xalay waxay ka caawinayeen roobabka ee saameynta ku yeeshay qaar ka mid ah aqaladooda magaalada muqdisho ayaa xalay si aada looga dareemayey roobabkii ka da-ayey waxaana qaar ka mid dadka magaalada muqdisho ay alla ugu mahadcelinayeen xilligan roobka uu bilowday maadaama muddooyinka dambe si kulal da-an magaalada laga dareemayey guddiga kumeelgaarka ee diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ayaa gaaray caasimadda dowlad goboleedka soomaaliyeed ee galmudug ee magaalada dhuuse mareeb guddoomiyaha guddiga kumeelgaarka ee diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ayaa faahfaahiyey kulamada ay la qaateen dhaqanka iyo aqoonyahanka maamul goboleedka soomaaliyeed ee galmudug hadaladiisana waxaa ka mid ah maanta oo ay taariikhdu tahay 20 bisha tobanaad 2019 waxaan booqasho ku nimid magaalo madaxda galmudug ee dhuuse mareeb annagoo sii ambaqaadayna howlaheennii shaqo ee ahaa inaan dhegaysanno ama aan araadooda warsanno dadka ku nool maamul goboleedyada dalka hore waxaan u tagnay 3 maamul goboleed koonfur galbeed puntland iyo hirshabeelle maantana waxaan joognaa maamul goboleedka afraad oo ah galmudug caawa waxaan la kulannay bulshada rayidka ah ee ku nool dowlad goboleedka galmudug maalinsa dhuuse mareeb ha noqdaan ugaasyada odayaasha dhaqanka dhalinyarada haweenka ganacsatada annagoo u bandhignay inay ra'yigooda iyo afkaartooda ka dhitaan sharciga doorashooyinka qaranka oo aan ku jirnay marxaladiisi ugu dambeeyey ee aruurinta araada laga qabo si marka ugu dambaysa aan usoo daraafgarayno oo baarlamaanka urgeyno waxaan aada ugu mahadcelinayaa dadka ku nool magaalada dhuuse mareeb gaar ahaan iyo guud ahaan galmudug sidii wanaagsanayd maanta naloogu soo dhaweeyey halkan naloo martigeliyey jadwaladii camalkaan wadanayna naloogu fududeeyey berina waa sii ambaqaadi doonaa howlaheenna shaqo waxaan ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka baryaynaa inuu arrintan guul noogu soo wuxuu ahaa guddoomiyaha guddiga diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ee golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya oo waramayay warbaahinta qaranka kuna looga hadlayay tacdiidaha ka dhanka haweenka soomaaliyeed kaasoo ka dhacay magaalada beedhabo ee xarunta gobolka baay madaxweynaha dowlad goboleedka soomaaliyeed ee koonfur galbeed cabdilcasiis maxamed xasan lafta gareen ayaa sheegay in qof walba oo dhibaato u geysta gabar ama hooyo soomaaliyeed lala tiigsan doono sharciga warbixin arrintan ku saabsan waxaa magaalada beedhabo ee xarunta gobolka baay inooga soo diray wariyaha warbaahinta qaranka siraaji sheekh isxaaq wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka soomaaliyeed ee koonfur galbeed oo kaashanaysa ururada haweenka ah ayaa soo qabanqaabisay kulan weynahan looga hadlayay joojinta iyo ka hortagista tacdiyada ka dhanka haweenka waxaa ka soo qayb galay kulanka madaxweynaha dowlad goboleedka soomaaliyeed ee koonfur galbeed mudane cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen guddoomiyaha golaha wakiilada cabduqaadir shariif sheekhuna maye wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka soomaaliyeed ee koonfur galbeed oo iyadu wasaaraddeedu ay soo qabanqaabisay kulanka xubnoka kala socday labada gole ee dowladda odayaal dhaqameedyo fanaaniin abwaano uu ka mid ahaa abwaanka caanka ee soomaaliyeed maki xaaji banaadir haween dhallinyaro iyo qaybaha kala duwana bulshada rayidka ugu horeyn fanaaniinta janowkay ayaa goobta ku qaaday heeso ka turjumayay muhiimadda ay leedahay ka hortagista tacdiyada ka dhanka haweenka abwaan maki xaaji banaadir ayaa isna dhankiisa munaasabadda kaga qayb qaatay heeso iyo gabayo si gaara uga hadlayay dhibaatooyinka haweenka soomaaliyeed ay la kulmaan wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka soomaaliyeed ee koonfur galbeed oo iyadu wasaaraddeeda ay soo qabanqaabisay kulanka ayaa hay-adaha kala duwan ee dowladda ka codsatay in sharciga la horkeeno cid walba oo ku kacda fal dembiyeedyo ka dhana haweenka loona wada kaco sidii bulshada loo wacyigelin lahaa
قدومیها گله وکیل داد دولت جبرایت که سومالیه ده کنفرگل بعد مدرن عبدالقادر شریف شیخون امیه یه مدعینها دولت جبرایت که سومالیه ده کنفرگل بعد مدرن عبدالعزیز سر محمد لفت جرن ایا بلش ده که عصی این لوا ده که عصی دی لوجه ارتقی لحات عدیه ده کردن که هواين که اسلام مرکزی نان لود القادن دونن عد و البار دی باتو گیز ته هواين که سومالیه لان هرکنی دونه شریعه وين عم نفهم نوقفت يا إقابات كي واحد بسجع مك أت أتوقع ستكون حدود تدات قرط بروشدي إن لقى وعي جلي الله إن لم فليه مضبطة ثم أباعين روت إن شاء الله فلنت وذن حواي هذه فلنت أها هذه عملية إن لقوا حوجي قف والق حدود سميزة نوع ودونه بها هذا والشرعي كسر كحد جدنا وحواي إن لصوقت الشرعي اللي هو كي الإسلام مركز للغرب مضبط الشرع شروع المركز مالي إن كان رأى شروع ذو أنو تكسين وتك الشرع يقول لي يعني وعمو فهمنا هنا دبوا فهمنا دبوا دخل كلنا لغل لا نستعماله أننا أتمنى أن يكون جبرت من خلق البيت شروع علينا شرع بانو يعني وحمد الله إنه نير كسر الجودان نروس الشيخ على قريب لنيرانو قرد عن إنسان الوحة البيت تبتلس كلاعة آبها هويلا ورالك انت رئيس الشيخة واحد ما توقف يا رسمان شعبنا ديننا وحشنا يتهل لي ورياسة الأمريكا مرة منه جبت الوحة البيت إلى استراحة أعطان وإلهان جبتها والوحة البيت إلى استراحة على طريقة مرة وحيلا بشتاك دلت مرة والوحة البيت ما أعطانينا معانا المعنى تقاتلت دریارا ایرما آیاش اورد بخشی دادن این وحیگری سوپیان میبرم بر جوانان ایکت حدیران و سوش ایدان این لاین اینی بحث میکنم گفته سومالی را گفته همگا سراغ جیسا اوربین دکارن کس سومالیا پیدا دلیارا اوها عاصم دایا درن کسیمی اسپیتال که های دای دلان که بنادر کاسو قیم مهمه که قانون ایدرنتا لو سمعنا ایدبوسو علنتا بلد اسپیتال کوئلی های اگر سمعه اسپیتال که بنادر فرتون شریف محمد ی قدومیه هد دگمه و دجیر ی قدومیه هد لیرد او ح عاصم ده ایاسی و دجیر او ح لی مهمه ده اسپیتال کن اولی های این مانته کو سمعان درنتا هذلا دارو حاکم دها بسم الله الرحمن الرحیم انقلاب تو ح و دجوجنا اسپیتال کهای دلان که اسپیتال بنادر waxaan ugu talagalnay maanta aan ku wareejinay boqol geed oo ah yaani loogu talagalay in lagu qurxiyo isbitaalka si loo soo celiyo bilicdiisa ka dhalinyaro ahaan waxaan ugu talagalnay inaan qayb uga dhigno awalba waxaan ahayn qaran joogayaal marka qarankeena inaan quruxsanaa go-aankanu ahaa maantana waxaan u wada taaganahay aan guddoomiyaasha iyo agaasimaha iyo meeshan uga taagana waxay tahay isbitaalka in dib loo soo celiyo quruxdiisi midda kale oo tan ka raba maanta guddoomiyaasha degmooyinka iyo agaasimiyaashana waxay tahay in nin walba wixii kareenkiisa uu ku qurxiyo waayo waa meesha markii bukaanku yimaado loogu talagalay inuu ku iloobo wixii ku soo dhacay marka waxaan leenahay soo dhowaada agaasimiyaal iyo guddoomiyaal iyo guddoomiyaasha degmooyinka saaxiibadii ah ama iskaashiga degmooyinka gobolka banaadir agaasimaha isbitaalka dhallaanka ee hooyada dhallaanka agaasimayaasha gobolka banaadir mara saxaabada asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu salaan kadib ugu horreyn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo agaasimaha isbitaalka hooyada dhallaanka oo shaqo la taaban kara ka haysa halkaas haddii ahaan lahayd ugargaaridda hooyada dhallaanka haddii ahaan lahayd soo celinta bilicda waxaan lahaa aad aad ugu mahadsantahay shaqada aad wado oo wada bulshadana ilaahay ajal xasanaad ka siiyo
sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ubaxa caasimadda oo maanta keenay 100 geed ay ugu talagaleen qurxinta si dadka meesha u imaanaya xanuunka ay xoogaa ugu dugsadaan, niyadooduna ay ugu degto. Waa mahadsan inaan leehay 100 kiiba 100. Sidoo kale dhalinyarta kale oo la midka ahna waxaan ka rajaynaynaa inay ayaga ku dayo doonaan si aan u noqono dad u wada diyaarsan soo celinta bilicda iyo ka shaqaynta qurxinta. Aad aad u mahadsan tihiin. In hadalka sii badiya mar rabo, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan mahadcelinayaa gaasimaha. Waxaan kula dardaarmaa shaqada ee wado wanaagsan inay meesha ay wado ay sii laba jibaarto. aad aad mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Bismillaahi raxmaaniraxiim. Marka ugu horeysa waxaan halkan kusoo dhaweynayaa gudoomiyaha degmada Wadajir, gudoomiyaha degmada Dharkeenley, gudoomiyaha degmada Hodan, dhammaan dhalinyarada gobolka Banaadir, ubaxa caasimada iyo maanta dhalinyaradana soo booqdeen. Halkan waa isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir oo waqti dheer ay ka socotay dib u habeen iyo bilic soo celinta isbitaalka. Waxay maanta ubaxa caasimada ay isbitaalka soo gaarsiiyeen ilaa iyo 100 geed. 100 geed oo looga qayb qaadanayo quruxda isbitaalka iyo inay bukaanada indhaha ku doogsadaan. Runtii waxaan aad iyo aad uga mahadcelinaynaa garashada ubaxa caasimada iyo dhalinyarada gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa gudoomiyaasha iyo maanta waqtigooda qaaliga ah ee u soo hureen isbitaalka. Runtii isbitaalka waa isbitaal oo qiimo gaar ah u leh bulshada Soomaaliyeed maadaama uu u adeego shacabka Soomaaliyeed si bilaash ah. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan fariin halkan uga diro waa inay ka qayb qaataan qurxinta, garab istaagga meelaha bulshada loogu adeego oo aanan ahayn meel dadka mar walba maxay ahayd oo lagu jaajgareeyo. Marka waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo dhammaan gudoomiyaasha, agaasimiyaasha iyo dhalinyarada ubaxa gobolka Banaadir. Taasi waxay ahayd Fartoon Shariif Maxamed, agaasimaha guud ee isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir oo ka warramaysay dhirin lagu sameeyey isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir ee magaalada Muqdisho. Kulan soo dhaweyn ayaa lagu sameeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Gudoomiyihii degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir oo shalay dib ugu soo noqotay dalka kadib markii dhaawac uu ka soo gaaray weerarkii 24 bishii July ka dhacay xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah madaxda dowladda hoose iyo ehelka Marwa Seynab Xabsi, gudoomiyaha degmada Warta Nabadda, ayaa sheegay in maanta ay arkeen muuqaalkeeda iyo caafimaadka jir ahaaneed, isla markaana ay soo dhaweynayaan inay dalka dib ugu soo noqoto, isla markaana ay dib u bilaabi doonto oo adeegyada iyo qaramida dadka shacabka ee ku nool gobolka Banaadir. Hadaladan waxaa ka mid ahaa hadle waa maalin ay cadowga ay ku nijabayaan. Waxaan dhahaa walaashay Zeynab, kusoo dhawow mar labaad wixii kusoo gaaray Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inallah macal sabrin ku booyo dhago. Waxaan u taagannahnana waxa waaye maalin walba dalkeena iyo dadkeena waaye lagama yaaba inayna cadowgan gadaal noo celiyaan. Horaan u soconaa hadduu al yiraahdo waa dhimanaynaa, maalin unbaan leenahnaa, laakiin waxaan u dhimanaynaa waddankeena iyo dalkeena hadduu al yiraahdo. Maamo kusoo dhawow insha allah hadduu al yiraahdo ina shaqo sidee maamo Jawaahir sheegtay tii iyo midka badanaan kaa sugaynaa hadduu al yiraahdo. Waqtigu aad ka socoto dhammaan duqa magaalada beledweyne, dhammaan madaxda halka isugu timiday, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi runtii farxad weyn inoo tahay inaan maanta soo dhaweyno gudoomiye Zeynab. Runtii inkastoo emotional aan ahay, haddana farxad gaar ah inoo tahay iyadoo caafimaad qabto, maasha allah, inay noo imaato degmadeedii aan maanta aan kusoo dhaweyneyno runtii farxad weyn inoo tahay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa ugu baryaynaa in cimri dheer iyo cibaado suuban ay ku noolaato insha allahu tacaala. Annaguna inay tusaale wanaagsan noo noqoto in mar walba qof walba qadartiisa uu ku soconaayo. Ilaahayna waxaa ugu rajaynaynaa cadowga dhibaatada noo geystay inuu ka jisan mariyo ciddii dhibkan ka dambeysay iyo cid walba oo ku lug lahayd oo ka qayb qaadatay. Annaguna insha allahu tacaala waxaan u sheegaynaa inaanan marna waaxida, aanan niyad jabinin, aanan diyaar u nahay mar walba inaan dalkeena iyo qarankeena aan u shaqayno
sida maanta idin muuqatana ee caddeyn u tahay arrinkaas inaan ka rusheegayno gudoomiye Zeynab oo maanta degmadeedii ku soo noqotay xarunteedii joogto una diyaarsan shaqadii shalay ee bulshada ay u haysay inay sii hayso u diyaarsan runtii tusaale wanaagsan waayo oo caddeynayso dadkan iyo dalkan inay diyaar u yihiin inay u shaqeeyaan dalkooda islamarkaasna cadowga dhibaatada ku haayo ay ka qabtaan. Runtii shalay waa murugsanayn, laakiin maanta murugtaas waxaan ka qaadnay dhiiranaasho iyo inaan diyaar u nahay inaan dalkeenna aan difaacno cadowgeena aan ka difaacno. Waxaan leenahay gudoomiye Zeynab soo dhowow, dalkaagii oo aada kuu jecel sidii shalay ay kuu jeclaayeen oo kaleeto, iyo dadkaadii iyo maamulkaadii oo garbahaada mar walba taagan sidii shalay garbahaada aan u taagnayn maantana aan u taagannahay, waxaan ku leenahay kusoo dhowow gurigaadii dalkaagii hooyo adigoo caafimaad qaba oo ilaahay mahadiis. waxaana rajaynaynaa insha allahu tacaala shaqadeenii inaan meesheenii kasii wada wadi doono. waana ku faraxsannahay inaan maanta aan noo imaatay dhiiranaan ayayna noo tahay inaan mar kaleeto adigoo shaqadii diyaar u ah soo caafimaada aan noo imaatid annaga waxay noo tahay dhiirigelin. waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala inaan ku guuleysan doono dalkeenna oo nabade oo cadowga laga sifeeyey inaan gaari doono insha allahu tacaala markaasna aan ka sheekaysan doono maalmihii adkaa iyo shaqadii adkeed aan soo wada qabanay. waana ku faraxsannahay inaan noo imaatay. Runtii aan isleeyahay intan iyo in ka badan iyo magaalada oo dhanba waxay kugu soo dhaweynayaan reenshayn. Wixii nagu dhacayna qadar ilaaha nagu dhacday, mana ku niyad jabi doono, mana rajaynayo, mana ilmayn doona, waa aarsan doonaa hadduu ilaahay idmo. waxaan aaminsanahay Zeynab 2012 ayay ahayd iyadoo u adeegaysa bulshadan xaquuqdooda in maaragtay dagaalqabayaashu ay xabad ku dhufteen, maysan niyad jabin, iyadoo gabar yara halkaasay halganka ka waday ummadeeday u adeegaysay. maantana waad u jeedaan dhibaatadii ka dhacday gobolka Banaadir oo maayirkeennii iyo saaxiibo badan aan ku weynay ayaa maaragtay wax ka soo gaareen, dalka dibay ugu soo noqotay. waxaan u mahad celinaynaa qof walba oo gacan ka geystay in ay maaragtay maantoo kale aan helno. hadday noqon lahayd madaxda qaranka uu gurmad degdega noo fidisay, dowladda walaalaha aanahay qadar oo iyadana aan u mahad celinayno runtii juhdiga badan ay gelisay inay Zeynab caafimaadkeedii dib ay ugu soo noqoto, iyadoo uu nala joogo gudoomiye ku-xigeenkii amnigii siyaasadda, xogeeyihii guud ee gobolka, gudoomiyaashii degmooyinka, asxaab badan, cabdi gaas iyo tiim aada u fara badan oo ah maaragtay madaxtooyadiina ay nala joogaan Jalwe Ismaaciil, Monica oo ah duqa beledweyne, walaalaha dowladda Masar oo runtii ay gacanta ku haysay in ay helaan hooyadii dhallaanka waxbarasho, ay ahayd qof u dadaalaysa ummadeeda, laakiin nalooma ogola inaan noolaano. annaguna waxaan rabnaa inaan fahanno meesha nalaga xigo, waxa naloo dilaayo oo naloo diidaayana waa quruxdan aan maanta aan iskula joogno, iyo caasimadu inay tahay midda ummadda Soomaaliyeed ay ku wada nooleyd, nabadda naloo diidan yahay. waa u mahad celinaya Cabdixafiid oo runtii ka mid ah dadkii nasiibka u yeeshay inay raacaan, haddana maaragtay dib u soo laabtay maantay inaan joogno hoygeedii. ilaahay mahadda iskale gudoomiye kusoo dhowow dadkaaga iyo dalkaagiya dib ugu soo noqotay. xalay waqti dambaan isla hadlaynay iyadoo weliba macsalaameynayso dhaawacyadii kale oo ila hadal siisay gaboose. aadankaaga mahad celinayaa. waxaan ka qaadaynaa dhiirinaan, waxaan ka qaadaynaa maaragtay isku xirnaan, waxaan u sheegaynaa qof walba oo jecel in ay Soomaaliya way kuftay, way jabtay, way dhacday, way duntay, qofka rajaynayo waxaan leenahay horaan u soconaynaa, waa taagannahay, waana taagnaan doonaa insha allah. waxaana rajaynaynaa ilaahay subxaana watacaala inuu dhiiggeenni uusan ka dhiginin mid la waayo oo miiska uu soo saaray cid kasta oo ka dambaysana inaan ugu baaqno in lagu daba joogo oo aan la dhaafi doonin 50 sano hadday nagu qaadataba insha allah. ilaahay waxaan ka baryaa gudoomiye Zeynab, haweenka degmada waa arkaysa warta nabadda, maamulkii oo dhan, asxaabtaadii inta ku jecel, ciidaadi iyo calankaaga kusoo dhawaan kule wax kaloon dhihi karo ma jiraan, waana mahadsantihiin. ilaahay idinkiisa waa guulaysanaynaa. waxaana isleeyahay madaxda qaranka haddii qofka muwaadinka sidaan oo kale dadku ay isku maaragtay loo soo dhaweeyo waxay dareemaysaa farxad, way caafimaadaysaa. marka inta u dhimanna ilaahay u dhammaystiro shaqadeeday gudan doontaa, horey u shaqaynaysay ka badanna waa ka rabnaa, intay nafti ku jirtana waa ka rajaynaynaa intaan in ka badan. qof walba oo ka qayb qaata maanta soo dhaweynta si gaara oo hooyonimaha uga mahad celinaya TV-ga qaranka si gaara u salaama, waana mahadsantiin Zeynab inayna hor fadhido oo
ومهداس إلهي أسكله وحرجينا أنت هالكاس كشهيد إلهي هو نحرسه جندنا إليك ورابي ودق مقالة دقهري أنت عافمات كلوجي ولا شيء ماركتي كمية هاد ما أنت إيدو صعدت دق مديد كسول لعبتي أنا تسألنا وفرح صناعي وحنكور جينا وحي كل منا إن إلهي عافمات كأجر مسترو دردارن كأجر إن دبلس ولا أفتنا سسهلوقاتو دمان magaradan waa sax wareys badan ah heesta laakiin kuu hadda dhacay waxa ugu dambeeyay ilaahay ka dhigo ma aragtay maalin kasta in murugan uu aanan la taagnaado waa arin iska dhib badan marka aadan u faraxsanahay ilaahay caafimaad buuxa ku siiyo aadan ugu faraxsanahay sida ma aragtay aad adkaysiga u leedahay oo aad maanta u taagantahay iyo muqaalki maalintii ma aragtay wax isla ma leh laakiin ilaahay ayaa asiga waqtiga haya qofki baxay iyo qofki joogay iyo qof kasta inta dhibaato markaas u qoran ee gaareysa marka sabarkaaga ilaahay maaragtay dambi dhaaf kaaga dhigo intee halkaas ku shahiidana ilaahay jana firdoosa ka waraabi inteena noolna darxumadaas oo kale ilaahay nama tuso qof kasto muslim qof kasto soomaaliya waa maasantiin dhamaantii in aniga aad u fiicanahay ina isku dhudhutinaayo waxaasna wax yar waay caafimaadkayga aad buu u fiicayahay boqolkiiba boqol wallahi caafimaadkayga aad u fiican yahay haddii maanta indhahayga idinku arkayo lixaadkayga aad ku soconaayo qalbigayga sidiisii iyo si kasii wanaagsan uu yahay maskaxdeedu ay fiican tahay markay wax igu dhaceen maskaxdeedu aad wax iga kala darsoomay ma laheen wax iga kala darsoomay gudoomiye maxamed maxamed xasan buu ah qofkii isoo qaaday waa xasuustaa oo isoo ximbaaray gudoomiye ku xigeenka amniga shibis ba asaga isoo ximbaaray oo gaariga isoo saaray wuxuu dhan waa xusuusnaayo waxa leeyahay walaalkay asagana ajiriya xasanad allah ka siiyo nafteeda dadka badbaadiyo ku jira in allaale intii ka qayb qaadatay ee dawladda walaalaha aanahay ee qadar ee idareensiinaysa inay aabi iyo hooyo noo yihiin ayagana waxa leeyahay intii kale ka shaqeysay nagu xirtay iskama imaanin dawladnimay ku timaade waxa leeyahay ajir allah idinka siiyo maanta waxaa dareensanahay inaa u sii dhiman karo wadanka awal waxaa isdhahay qofku wax gaaro meeshaani dawladdu ku tuurtaa laakiin ilaa iyo nafta inta dambeysa igu jirto insha allah waxaa rajaynayaa idinkana qof walba ah uu sidaasi si kasii wanaagsan uu usii shaqeeyo dad baana garab taagan xogayaha iyo gudoomiyaasha iyo gudoomiyaha ururka haweenka gudoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxootiga kulligiin qoyska macalimiinta masaarida kulligiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu salaan ka bacdi runtii zeynab aa si emotional ah runtii u hadashay oo dareenkeenna waa isbedelan yahay laakiin aad iyo aad aan ugu faraxsannahay inaan maanta mar kale walaasheen zeynab kusoo dhaweyno magaaladii muqdisho iyo gobolkii banaadir iyo qarankii iyo dadkii ay runtii ayagoo u shaqaynaysa ay wax u noqotay abaalkeeda annaga ma gudi karno oo dhiiggeeda runtii u daatay ilaaha gudi kara dad badan oo runtii qiimo lahaa oo gobolkan u shaqaynayay oo ayada la mid ahaa ayaa runtii dhintay ayada marka runtii farxadee noo tahay inay ayadoo caafimaad qabto zeynab ay soo noqoto waxaan runtii ku faraxsannahay inay weli niyad u hayso inay shaqadii qaranka inay sii waddo oo inta qof walbo annaga naga mid ah ee nafta ku jirtana kulligeen aan diyaar u nahay inaan usii dhimanno inteena halkan jooga qof kasta maalin ay soo martaa marxalad aada u adag haddana waxaa loo baahan yahay dalka iyo magaaladanba waa sii jiri doonaan inay marka loo dhinto oo lasii wado cid walba oo xataa xilalka haddaan ka tagno waxaan qabaa kuma xirna xilalkaan haydna keliya xilalka haddaan ka tagna xataa diyaara u nahay inaan u dhimanno waayo gudoomiye yariisow iyo gudoomiyaashii degmooyinka iyo shaqaalihii kale xafiiska ka tirsanaa ee dhintay waxay u dhinteen waxa weeye waa ayagoo magaaladan u shaqeynaya dadkan u shaqeynaya kuwii 14 October hadda zeynab ay ka sheekeynaysay dhintana ayagoo nafsadooda u shaqeysanayo oo magaaladoodii si nabada rabo inay ugu noolaadaan ay dhinteen marka runtii aniga oo ku hadlaya ka wakiila gudoomiyaha waa mahadsantihiin annagoo ka wakiila ee gudoomiye ku-xigeenka aan ugu soo biirtay basma gudoomiyaha gobolka aan hadduqa magaalada iyo guud ahaan
maamulka gobolka oo dhan sidana waxaan ku leenahay soo dhowow runtii gobolka banaadir iyo madaxda qaranka walwal badan ay ka qabeen caafimaadkaaga iyo sidaa u soo noqon lahayd oo ugu horeeyo madaxweynaha jamhuuriyadda oo runtii mar walbana aada ugu walwalsanaa caafimaadkaaga sidaa usoo nabad noqon lahayd annagoo dhanay waxay u tahay farxad inaad mar kale soo noqotid adoo lugaha ku socda oo caafimaad qaba aragno dad badan oo hadda shaqeeya oo ka badbaaday wixii dhacay niyaday u tahay inay arkaan adigoo diyaar u ah weli inaad sii shaqaysid kuwa caafimaad qaba niyad u tahay aada iyo aada u mahadsan tihiin insha allahu zeynab waxaan rajeynaynaa caafimaadkeeda ilaahay u dhammaystiro annagana waxaan ilaahay ka baryaynaa inuu shaqadii qaranka aanayna qof walba meeshii uu ka hayo uu kasii wado waa mahadsan tihiin wasalaamu calaykum guddiga madaxa bannaan iyo xuduudaha ee federaalka ayaa tobabar u furay xubno ka socday maamul goboleedka Hirshabeelle guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka Khaliif Cabdikariin Maxamed ayaa sheegay in ujeedka tobabarkan loo qabta ay tahay in la casreeyo saxdimada gobolada dalka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle oo tobabarkan furay ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan tobabarkan isla markaana ay la shaqayn doonaan guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka hadaladana waxaa ka mid ahaa ku-xigeenada maamulka iyo guddiga madax bannaan xuduudaha iyo federaalka mas-uuliyiintiisa iyo lataliyaashiisa iyo baxda saxaafadda dhammaan waxaa idinku salaamaya salaatu wasalaamu assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaam kadib waxaa sharaf noo ah maanta inaan iskugu imaanay xamar mas-uuliyiinta ka socota oo sharafta leh dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo guddiga madax bannaan xuduudaha federaalka shaqo qaran aan iskugu imaanay aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay intaas kadib walaalayaal kale waxaan iskugu imaanay waa shaqo qaran shaqadaasoo waajib oo dastuuriyana saaran ah guddiga madax bannaan xuduudaha federaalka saad u ogtihiinba wuxuu toos ula shaqeeyaa dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo gobolka banaadir marka weliba khaas ahaan dowlad goboleedyada wuxuu toos ula shaqeeyaa wasaaradda arrimaha gudaha barnaamijka uu ka shaqeynayo markuu maamul goboleedkaas uu u tago madaxda sare iyo kulli oo siyaasadda guud ay isla fahmaan sida tooska ah waxaa loo shaqeeyaa wasaaradaha arrimaha gudaha dowlad goboleedyada shanta maamul goboleed Puntland ka soo bilaaw Galmudug Hirshabeelle Koonfur Galbeed iyo Jubbaland intaba waxaa noo jooga wakiilla ayaa noo jooga sida Hirshabeelle wakiil noogu jooga walaalkeen Maxmuud oo nin aad u qiimo badan oo oday ah kulligood saas oo kale wakiilla ayaa noo jooga oo weliba rag siyaasiyiin oo bisil oo aad iyo aad khayr leh si ay noola shaqeeya marka shaqadeena marka shaqo saas u baahsan waaye wasaaradaha santoos ula shaqeynaa guddiga marka walaa uu ka shaqeynay waxa weeye arrimaha federalismka iyo arrimaha soodimaha maadaama wadanku uu qaatay federaal oo lora dowlad halmeera laga xukumi jiray awaamirta iyo wax kastaba meeshay ka soo bixi jireen wixii shaqa la qabanay wixii maamul ah wixii macnaa degma ah wixii gobol ah kulli halmeela ka soo baxiyeen laakiin hadda waxaa la qaatay nidaam federaala oo maamulka in la baahiya nidaam federaala markii la qaatay wuxuu u baahday mar wadankii guddisan oo kale u madax bannaan oo barnaamijkaas ka shaqeeya guddiga marka madax bannaan markii la leeyahay dowladdu ka tirsan yahay waa dowladda sa ahaan uma madax bannaan laakiin shaqadiisa u madax bannaan yahay oo xafiis ra-iisul wasaare ma hoos taga xafiis madaxweyne ma hoos taga wasaarad ma hoos taga marka si toos ah baarlamaankii labada aqal isagay wada shaqeeyaan wixii isaga aragti ah isaga iyo dowlad goboleedyad isa soo meel dhigaan si toos ah baarlamaanka ugu gudbinaya isagii baarlamaanka ka wada hadlaya qaraarka ugu dambeeyana waxaa iska leh markii guddiga iyo wadatashadaan baarlamaanka federaalka qaraarka ugu dambeeya meeshaasaa lagu qaadanaya marka uu madax bannaan yahay markii la leeyahay wasaarad ma hoos tago waay shaqadiisa u madax bannaan yahay isaga garsoorka oo kale u madax bannaan yahay marka labada qodob aan qabanayn waxaa weeye federalismkii qaabkii loo degdegyaha iyo soodimaha soodimaha marka arrinta ugu muhiimsan un maanta hadda meesha u joogno waay dowlad goboleedyada marka soodimaha kala dhexmara iyagii gobolka banaadir waa toddoba soodimood wey Puntland Somaliland Puntland Galmudug Puntland Hirshabeelle Hirshabeelle Koonfur Galbeed Hirshabeelle gobolka banaadir Hirshabeelle ma waxaan rabaa Koonfur Galbeed iyo gobolka banaadir iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland toddobada soodimood waay
todoba suudimood marka waxay u baahan yihiin in la habeeyo la casriyeeyo marka shaqadaas ka mid ah ayaa maanta isku imaanay meeshaan dabcan salaan kadib aad iyo aad aan ugu faraxsanahay horta inaan kasoo qayb galo xaflada tan ee furitaanka ah guddiga xuduudahan waa uga mahadcelinaynaa maaragtay dadaalka iyo arrimaha ay wadaan iyo sharafka maaragtay ayna soo sharfeen oo inaan kasoo qayb galo ay nagu sharfeen aad ay ugu mahadsan yihiin intaas kadib waxaan rabnaa horta inaan xoogo isbedbedel haddii uu jiray inaan ka cudur daaranno waddanku aad ogteen xaaladaha uu ku sugan yahay iyo dadkiio maaragtay cagajugliis iyo waxyaaba nimankaad ogado nabadiidkaah ay ku haayaan in badan oo cabsatay aan nidhi bal hala bedelo waa ka cudur daaranaynaa wadciga guudoo jir ayaa maaragtay ayaa keenay akhyaarta nooga imaan laheeday dhinaca beledweyne iyo buulaburta dhanka hiiraan aan dhaho oo iyagana maaragtay eraboorkii oo quyay dib u dhacay inay shala soo baxaanay ahayd laakiin aan rajaynayo maanta inay uun jidka kusoo jiraan oo iyagana waqtiga dhowna soo gaari doono ayagana xoogo daahaasna waa ka cudur daaranaynaa haddii aan usoo laabanno arrinta iyo muhiimadda ay leedahay waa inta uu sheegay guddoomiyuhu annagu haddaan hirshabeelanahay wax kasta oo soconaayo oo hore u socda oo dowladnimadii iyo ay ka muuqanayan waxa waa diyaaraan u nahay waa soo dhoweynaynaa waxaan umalaynaa taytallo oo aan ka mid ahayn dalabkiinii aad dalbateen xataa in ay fadhiyaan asbaabta aan taytalladaas inay yimaadaan ugu kaliftana waxay noqotay maadaama meeshii aqoon looga baahan yahay loo baahan yahay wixii in ay wax miro dhala ay noqdaan iyo niyadda aan u hayna iyo daacadda aan ka qabno ayaa waxay keentay inaan wasiiro aan keenno waa howsha culayskay miisaanka ay leedahay ay agtayna ka leedahay ayay arrintaas ay caddaynaysaa marka aad iyo aad aad u mahadsan tihiin waana ka mahadcelinaynaa dadaalka iyo juhdiga aad bixinaysiin waa jeclaan lahayn markii arrimahan oo kale la qabanayo haddaysan cid nagala dhexayn oo annaga inoo gaar tahay in lagu qabto magaalada Jowhar ayaan aad u jeclaan lahayn laakiin haddana duruufaha waa tixgelinaynaaho annagu maadaama hadda qaar ay hiiraan ay ka imaanayaan oo ilaa haddaba maaragtay un imaanshahoodii iyo culaysyadii wixii ay taagan yihiin dana in ma aragtay duruufta jirta in wax lagu dhisana waxaa waaye waa qiimeynaynaa laakiin waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala inta wax laisu jiijiidi karaba in shaqada inteera badan ay ka socoto caasimadeenana aada iyo aadan aan ugu talinaynaa insha allahu tacaala waxaan idin keenay rag dhallinyaraa rag aqoon lahoo dhisan oo ma aragtay howsha socota fahmi kara rag khibrad leh oo aad wada taqaaniin wasiir maqani uu ka mid yahay akhyaartaasoo dhan waxa aan u keenay waxay ahaaday muhiimadda iyo culayska ay geed kaasi wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka soomaaliyeed Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle oo xubnaha ka tirsan maamulka Hirshabeelle tababar u furay magaalada Muqdisho kaasoo looga hadlayay arrimaha xuduudaha iyo federaalka xubnihii kale ee barnaamijka ayaa inoo soo socdo balse markaan ku soo dhawaada xubinta ciyaaraha ee barnaamijka saaki iyo dunida iyo wariyaheena xabiib axmed cali sheekooyinka ciyaarahana waxaa ka mid ah kulankii weynaa ee xalay ka dhacay garoonka Old Trafford oo dhex maray labada kooxood ee ugu guulaha badan England ee Liverpool iyo Manchester United ayaa lagu kala baxay in dhibcihii la kala qaato laakiin marka hore xiddiga Arsenal Alexandre Lacazette ayaa la soo warinayaa inuu taam u noqon doono kulanka adag ee xiisaha badan ee Arsenal caawa ee la ciyaari doonto kooxda Sheffield United ciyaaryahan Lacazette oo dhashay dalka Faransa ayaa dhowaan dib ugu soo laabtay tababarka Arsenal kadib markii uu kasoo kabtay dhaawac uu in muddaha garoomada uga maqnaa Lacazette oo sheegay in ka badan 7 ciyaarood oo Arsenal ay ciyaartay xilligan ayaa tababaraha Arsenal Unai Emery wuxuu tilmaamay inuu diyaar u yahay inuu dabcan garoomada dib ugu soo laabto inkastoo tababare Emery uusan xaqiijin in xiddiga xulka Faransa uu ciyaari doono kulanka adag ee caawa ee la ciyaarayaan
kooxda Sheffield United. Dhinaca kale, madaxweynaha kooxda Real Florentino Perez ayaa la sheegay inuu taleefan kula hadlay tababarihii hore ee kooxda Real, Jose Mourinho. Majalada caanka ah ee Marka ayaa lagu daabacay in Real ay suuragal tahay inay shaqada ka ceydiso tababare Zinedine Zidane. Madaxweynaha kooxdaasi Florentino Perez ayaana la sheegay inuu ka arooday guuldaradii ugu dambeysay ee kooxda Real ee kala kulantay kooxda yar ee Real Mallorca. Jose Mourinho ayaa Real soo maamulay intuu dhexeysay sannadihii 2010 iyo 2013, waana shaqa la'aan tan iyo sanadkii hore markii laga eriyey shaqada kooxda ku ciyaarta Old Trafford. Florentino Perez ayaana Mourinho u arkay nin wax badan bedeli kara haddii ugu dambeyn uu shaqadaasi kala wareego tababare Zinedine Zidane, oo la hadlayo in ugu dambeyn la eriyi doono haddii uusan guulo gaarin ciyaaraha kusoo wajahan kooxda ku ciyaarta garoonka Santiago Bernabeu. Isla kooxda reer Spain Atletico Madridna waxay xaqiijisay in xidigeeda yar ee Joao Felix uu garoomada ka maqnaan doono dhowr isbuuc kadib dhaawac soo gaaray xilli uu ku jiray ama xilli uu ciyaaraya kulankii xiisaha badnaa ee barbardhaca kusoo dhamaaday ee Atletico ee la ciyaartay kooxda Valencia. Ciyaaryahan Joao Felix oo da'diisa ay tahay 19 jir ayaa garoonka laga saaray qeybihii hore kulankii xiisaha badnaa ee kusoo dhamaaday gool iyo gool, oo kooxda Atletico gurigeeda ee kaga adkaan weysay kooxda Valencia. Tababare Diego Simeone ayaa sheegay inuu ku xun yahay dhaawaca soo gaaray xidiga xulka Portugal, kaasoo hadda la sheegay inuu garoomada ka maqnaan doono ku dhawaad 3 isbuuc. Felix ayaa sheegay doona dhowr ciyaarood oo kooxda Atletico ay ciyaari doonto. Kulamadaasna waxaa ka mid ah Atletico Bilbao, Deportivo Alaves, Sevilla iyo kulanka Champions League Atletico ay wajihi doonto kooxda Bayer Leverkusen. Tababaraha Chelsea Frank Lampard wuxuu tilmaamay inuu January la kulmi doono xidigiisa xulka Faransa Olivier Giroud. Goolhayaha heerka caalami ee xulka Faransa ayaa ka careysan hamaamulka tababare Frank Lampard, maadaama inta badan uu ka doorbido xidiga yar ee xulka England Tab Abraham. Giroud, oo saxaafadda la hadlay, ayaa qiray inuusan dabcan u dulqaadan doonin inuu keeta kusii jiro, laakiin Lampard ayaa qiray in isaga uu garwaaqsaday in Olivia uu aada u careysan yahay. Wuxuu tilmaamay in Janaayo uu doonayo inuu la hadlo xidiga xulka Faransa oo uu doonayo inuu kusii hakeeyo garoonka Stamford Bridge. Ugu dambeenna waxaa la ciyaaray xalay ciyaar xiiso badneed oo qeyb ka ahayd horyaalka England ee loo yaqaano English Premier League. Labada kooxood ee guulaha badan ee England ama ugu guulaha badan England ee Liverpool iyo Man U ayaa ku kala baxay gool iyo gool, waxaana labada kooxoodba ka maqnaa ciyaartooy muhiim ah. Waxaa gool kala hormartay kooxda Manchester oo ka heshay xidigeeda da'd yar ee reer England Marcus Rashford, laakiin ugu dambeyn waxaa ciyaarta gool iyo gool ka dhigay ciyaaryahan Adam Lallana, kaas oo beddel uu ku keenay tababaraha Liverpool Jurgen Klopp. Liverpool ayaa raadinaysay inay sii dheereyso 18 ciyaarood ama isdaba jooga oo ay guulo gaaraysay horyaalka England ee loo yaqaano English Premier League, waxayna rabtay inay soo barbareyso rekoor ay hore u sameysay kooxda City inta u dhexeysay sanad ama bilihii Agoost iyo December ee sanadkii 2017. laakiin kooxda u hoggaamiya tababare Ole Gunnar Solskjaer ee Man U ayaa arrintaasi diiday, waxaana ay hakisay 18 ciyaarood oo xiriira oo guulo ay gaaraysay kooxda ku ciyaarta garoonka Anfield. Liverpool ayaa ku fashanantay inay guul ku soo gaarto garoonka Anfield 6 kulan ee ugu dambeysay oo halkaasi ay booqatay. Sidoo kale tababaraha Liverpool Jurgen Klopp ayaan weli wax guula ku soo gaarin garoonka Old Trafford, waxaana la sheegay inuu ka arooday barbardhigii xalay kooxdiisu ay gashay, wuxuuna tilmaamay in Manchester xalay ciyaareysay kubad daafac oo keliya. Liverpool, inkastoo baraji ay gashay, haddana iyada ayaa 6 dhibcood ka hogaaminaysa horyaalka England, waxayna leedahay waxayna dhibcahaasi ka horeysaa kooxda caanka ah ee City oo difaacanaysa horyaalka loo yaqaano English Premier League. Horyaalka Spainna kulankii ugu xiisaha badnaa wuxuu dhexmaray labada kooxood ee Sevilla iyo Levante, waxaana gool iyo eber ku adkaatay kooxda Sevilla oo goolka ka heshay xidiga xulka Holland Luc de Jong, waxaana hoggaanka dhawaan la wareegtay kooxda Barca oo hadda 1-0 oo qura ka saramartay kooxda Real oo dhawaan guuldaro kala kulantay kooxda Real Mallorca. Horyaalka Italian Serie A Inter iyo tababareheeda Antonio Conte ayaa guul ama wadada guusha kusoo laabtay kadib guuldaradii dhawaan ee kala kulmeen kooxda Juve.
internationale ayaa 3-4 kaga adkaatay kooxda Zazulu waxaana min laba gool een qaybsaday labada ciyaaryahan ee Lautaro Martinez iyo Romelu Lukaku. Antonio Conte ayaa amaanay labada ciyaaryahan oo uu sheegay inay dabcan soo bandhigeen karti iyo firfircooni kadib markay min laba gool ee kala liyeen kooxda Zazulu. Romana waxay eber la gashay kooxda Sampdoria waxaana kooxda Giallorossi kulankan ama ciyaartan roose ka qaatay xidigii ama xidiga uu dhalay halyeegii hore ee xulka Netherland Badri Klaver iyo yiraahdo Justin Klaver. AC Milan iyo tababareheeda cusub ee Stefano Pioli ayaa 2-2 la galay kooxda caanka ah ee Lecce. Milan ayaa labada gool ka heshay labada ciyaaryahan ee Hakan Çalhanoğlu iyo Christoph Piatek. Tababaraha AC Milan dhawaan la magacaabay ee Stefano Pioli ayaa sheegay inuu ku xun yahay barbardhaca kooxdiisa uu kula bilowday, inkastoo Milan uu sheegay inay xal u qalantay inay guul gaarto. Caawana Arsenal ayaa 4 saac oo habeenimo ciyaar xiiso badan la ciyaari doonta kooxda Sheffield United kulan ka tirsan horyaalka English Premier League. Aadan ku celiyo saaxiibada barnaamijka iyo qaybaha ka haray. aad ayuu mahadsan yahay wariyeena Xabiib Axmed Cali oo inala socodsiinayay xubintii ciyaaraha ee barnaamijka Saaka ee Dunida, iyadoo qodobo aad u xiiso badan iyo kulmo aad u xiiso badan shalay loo dheelay. Ciyaartu waxay u xiisaa badnaad ee tii dhex martay Liverpool iyo Manchester United oo hal iyo hal ku soo dhamaatay.